qaar ka mid a suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa ee la hirgeliyey gubashada suuqii waa heen kadib waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga ciidulfitriga. Haddaba qaar ka mid a dadka goobahani ganacsi wax ku iibinaya ayaa nooga warbixiyey sida ay dadku uga adeeganayaan goobahoodani ganacsi. waxaana ka hadlayaa xaggan mimanka dhaqdhaqaaqa magaaladu aad bay u fiican tahay. maanta waa maalintii ugu dambaysay rabadaan iyay noqonaysaa berri waa iid. haddana meheraddii waa taasoo maanta haddee meheradda imanka alaabta saad ogtahay baan u buuxinay alxamdulilah rabbil caalamiin. imankana si fiican baana looga iibsaday. waxaa meherad wal oo kastaba sida wax looga iibsanaya way iska badan tahay. imanka suuq ma moodid gubtay sida alaabtan inooga iibsanaya dadkeenu inaga iibsanayaana ilaahay mahadii ugu jirtino ma moodi suuq gubtay oo wax ka gubteen, waayo dadku sidii ay wax u iibsanayaan marka aad u aragto majority aad u aragto aad bay meheradaha si wanaagsan wax looga iibsaday alxamdulilah rabbil caalamiin. dadkuna way iskaga diyaar garoobeen iidda. alxamdulilah rabbil caalamiin. horta maxay tahay waa arrin aad iyo aad u farxad leh inaan rabadaantii seen rabnayn nagu dhammaato berrina ay ii tahay. wallaahi dareenka meheradaha markaan ka hadlaa ama bacadlayaasha horta qaxis badan ama in badan waanu soo durmayo meeshii aan suuq ahayn baan wax ku yibnaa. haddana alxamdulilah rabbil caalamiin wallahi suuqaygu aad uu iska wanaagsan yahay. dadkuna wallaahi runtii aad bay wax nooga iibsadeen si wanaagsan na nooga iibsadeen sidii markii hore nooga iibsan jiray iyo si ka wanaagsan ba nooga iibsadeen. ciidda inkastoo loogu diyaargaroobin sidii hore loogu diyaargaroobi jiray balse haddana waxaan arkaynaa in caawa waxaan rajaynaa sidii hore loogu diyaargaroobo. maadaama horta caawa ii tahay walaalo suuqa wax nagu adeegnaa dadka si wanaagsan macaamiisheedaba marba saan ugu adeegi jirin si ka farxad badanba marba ugu adeegnaa wax na leenahay ciid mubaarak ba leena macaamiisheeda si wanaagsan waxuu naga iibsadeen si wanaagsan waanu soo dhaweynaa. wallaahi suuqa iyadoo dee waqti iminka xadina ku jira iskaad agtooda sixir berri jira. haddana wallaahi dee dadkayga waxay dee yii sheegu iyo wixii noo saaran dee unbaa si wanaagsan wax uga iibinna wax ku dalacnaana ma jira si wanaagsan baan macaamiisheeda mar walba u raaligelina iidda. wallaahi dee inkastoo maadaama suuqa gubtay dadku suuqa waxay soo galeen xilli hore wax iibsanayeen 15kii rabadaan oo kale ayay dharka iibsadeen 20kii rabadaan oo kale iminka waa in yaroo teeteenu wax ka iibinaa si wanaagsan marka kii usoo dhaweynaa. horta runtii ilaahay baa mataqaanaa ayaa mahadleh oo waayo runtii mataqaanaa naga soo kabasiyey khasaari aad ka weynaa maasha allah. suuqayga maanta mataqaanaa waad arkaysaa siduu shaqaynayo wallahi maasha allah si wanaagsan buu shaqaynayaa. dhallinyartii mataqaanaa iyo waayeelkiiyo adoo cid walba mataqaanaa maanta way iskarab taagan yihiin waayo waa suuq mataqaanaa maanta cid waliba ay u siman tahay maasha allah ilaahay baa mahadleh alxamdulilah rabbil caalamiin. simaana lahayn mataqaanaa waxaa soo gaadhsanay herka intaleg. runtii deena mataqaanaa wax ilaahay loogu mahadiyo wax ilaahay loogu mahadiyo mataqaanaa maantana mataqaanaa waxaanu diyaar u nahay ilaa caawana aan ugu shaqaynaa sidii mataqaanaa dadkayga aan ugu shaqaynaa insha allah bismillahi kariim. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. wallaahi maasha allah alxamdulilah si wanaagsan bay wax iibsanayaan si wanaagsan baa suuq loo soo gelayaa si wanaagsan baa mataqaanaa dhallinyartu mataqaanaa ay soo gudbisa iyo shacabku aabo maasha allah. shaqadii badnayd laakiin suuq waa u kala qaybsamay inkastuu kala qaybsamay qaybna ay tiyaatarka noqotay qaybna ay halka noqotay laakiin dadku aad suuq u adeeganayaan sidii horeba inay ka badan yihiin baad moodaa. iidda waa loo diyaargaroobay imika dadku way iideenba inkasta maryiba macaay dhammaadeen inka aan magaalada maryiba olinba. maxamed xudayfi c b a t v hargeysa.